الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال وحد نقل سعتان تيفيغا 5TV صوماليا وحن جوغنا مقالة هيك ودنك هولن هالكاسي او اي كبلاباني صومالي من مدى بريتا دعوذا بدا صوماليا اي كينيا وحيكو باقتا شري طبان كبشا الى اي وحيس عندون تا افر الى باتن كبشا سيدا عادق اهيد انك ستومان تا دولة كينيا اي سوا سارتي وربحين اي كوشيغيسو انا اي نكاقيب قلي دونين دعوذا ديجي سيجيدا دعوذا بدا وحاي سوا بلاباتي اما محكمة دا اي سي جي اقود بيه دولة دي مدحوينه وكاها حسن شيخ محمود سيدي لباتنكي أغسطس لبادو كوني أفري طبانكي دادال إير كدب أي وحا محكمة دو أقبشي إن أي دعوة دان فرطو أما أي قادو فبروري لبادو كون إيه تضوي طبانكي إلا حيلي قاسي وحا سو سعودي وحا سو سعودي دعوة دا إيه قيبه هيدا كالدوان وحانا دولة داسي أي كو قولي ستا إن أوبان لكتو أخوني هانو إيه أمد الصوماليات oo ay taageero badan uga heshay in dacwadaani ay sideedii ku sii socoto. Runtii maanta waxaanu joognaa magaalada Hague anagoo u guur galeyna xaaladda siday tahay iyo sida ay ku bilaaban doonto birinta maxkamadda iyadoona ay soo baxayso warar sheegaya in dowladda Kenya ay arintaasi ay ka laabatay oo aysan ka soo qayb gali doonin. Waa tahay waxaa ila jooga oo daawanaysaan laba mas-uul oo runtii kamid ah mas-uuliyiintii muddada dheer maxkamadan ay socotay heeganku ahaa inay ka soo qayb galaan dhageysigeeda ama joogay goobjooga ahaa waa aqoonyahanno siyaasiyiin deggan waddankan Holland waa siyaasi Maxamed Muuse Guuleed iyo waliba siyaasi Maxamed Maxamuud Allora oo ayagu kaalin weyn ka soo qaatay aan ka hormaro Maxamed Muuse bal ka waran sida ay noqon doonto biri xaaladda. Dadka Soomaaliyeed ee la daawanaya waxaan salaamayaa TV Channel 5. Ummadda Soomaaliyeed kasta ee joogtaana waxaan u sheegayaa in barinta oo ay bisha 15 Maarso 2022 loo fariisanahayo dacwad doodeed dad naqsiga u dambeeyay oo dooda aqal in hay'ad ay kaba dabaysa dhageysiyeyaan. taasoo ay tahay mid aan baaqanaynin ballanteedu ay dhigan tahay programkeeda iyo jadwalkeeda iyo maalmaha la dhageysanayo iyo maalmaha la qaadayo intaba sida loogu talagalay u soconaysaa qaadiyaasha way fariisanayaan annaga wafdigeenii qaybgalayaasha nimankii looyarada ahaa ee noo galahay way tagahayaan la baajin maayo qodob ahaan haddaad imaan weydo sharcigu oran maayo hebel baa maqan ee wixii dokumenti hore yiilay iyo waraaqihii hore baa la akhriyayaa wixii cusub adiga ku gudbinaysay baa la akhrinayaa dooddaada la dhegeysanayaa dabadeedna fadhigu wuu qabsoonahayaa dadka soomaaliyeed ka isku qalbi qaboojiyey arrintan iyada ah dacwadan waxay soo bilaabatay sida uu sheegay wariyahaba 2014 taasoo ay tahay muddo inay isdaba jiitamaysay ay socotay ay kolba lahaayeen nolo baatiyo waxbaan naga dhiman waxbaan cadaysanaynaa waxbaan madoobaysanaynaa midda iyada ahina waxaan u sheegay dadka soomaaliyeed inaan la bedelaynin khariidadaha adduunka la ilaaliyo lana dhowro taasoo ah dacwadan galkeeda magaceeda uu yahay marine demilitarization indian ocean kenya venus somalia taasoo ay tahay marin badeedka biyaha marinka biyaha xariiqa biyaha ay marahayaan taasoo kenya ay ku doonayso naguna haysato naguna qabsanayso iyadoo macnaheeda uu ka dhigan tahay neef ariyo aad leedahay qof ugu haysta miyaan kaa soo xaday miyuu kaa dhumay miyaad isiisay miyaan kaa gatay miyaad waxay igu doorsatay miyaad igu sadaqaysatay midna maya anaa iskale dacwadoodu way jilicsan tahay doodoodu maadka taayadu way sarraysaa cadaymahayagu way cad yihiin dad lagu kalsoonaan karo mas-uuliyiinna way ka qaybgalahayaan dadka soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay guul noogu dhammaato ayna soo duceeyaan dadka soomaaliyeed doona midooba meel kastoo ay joogto soomaaliya gudaheeda iyo deegaanada soomaaliyeed ay degantahod dadka soomaaliyeed way ka dalagsan yihiin qalbigooda inay saafi ka dhigaan wax noo haray male xeradii waa noo loogu soo dhacay waad garatay waa tahay aad aad u maadsan tahay siyaasi Maxamed Muuse Guuleed haddana waxaa u wareegeynaa siyaasi Maxamed Maxamuud Allore waxaa ka mid tahay odayaashii iyo siyaasiyiintii runtii waqtigii dheer arrintani la socday oo mar walbaba u taagnaa jaaliyad ahaan iyo weliba ka oday ahaan iyo muwaadin Soomaaliyeed ahaanba in arrintani ay miro dhasho
سيدي كلها هاي هذا الكسر بحد دولتك كينيا إن محاسك بدلي كراس لهذا هاي إن أريتي دعوة بدل كينيا في صوماليا ولو بنسيا إن بريتو إن مركلة لوفرست لقيت سيدا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حوي 5 تي في صومالي 5 تي في وما تنتهين فاز هو مشغول سين وريج يدين كبير معنا يدين كبير هي ينفسر بمر وريج سينين كبعد هذا الروح حوي وريج سينين ما قلين كان ليراندو SNTV marka ta wareysiyashii oo abteen hadu waayay maxamed baawar iyo soo koobay si fiican uga sheekeyay mudanka hadu maxamuuse yidid marka anigu waxaan ku daraayay oo iska yartahay laakiin waxa weeye maanta arintan waa loo garatay yahay in dhahan ku heyna walaal socda anigu hadda dhow kilometer baan ka nimi waqti qaboow weeye waxaan taaganahay hadda waxaan ka nimi maxkamadda duug ku xirtay faran ka soo duubnay haddana waxaan hortaaganahay hooyga ay deganaayeen goofti uu deganaa wufdigu wixii talaa iyo mataqaanadii kuliya waa kala qaadanay haddana waa sugeyna insha Allah wasiin doona waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan la joogno wufdiga inaan qadiyadda tan xaq ah oo caadilka ah mataqaanadii aan u doodno berito ha yimaadaan Kenya iyageen imaan isuma hayo hawsheen waa soconaysa waa wadeena arrintana waxa weeye ma aha kaliya xeebtaan ku heysanay Kenya anaga Soomaaliye waa in la feejignaado waa in la feejignaado cadowgeenna waa badan yahay dhulkeenna kheyraadkiisa waa badan yahay in la boobana waa la qabaa dhinaca gardafuy waa la hadal hayaa carab iyo yahuud iyo dadan oo isugu israa'iil iyo baraayo dhamaan isugu timi halkaana waa aragtay mataqaaladay waxa weeye in Kenya halkan naga haysata berina meel kale ay dhacaan waa arkaysaa soomaali meel wada joogtaba kheyraadkiina waa inay ilaashataan soomaali waa soomaali kheyraadkoodana waa hal waa wada qaybsanaya waa la wada leeyahay hadhihin mataqaaladay anigu xeeb malihi iyo waa leeyahay soomaali oo dhan baa xeebta wada wadaagta wixii ka soo baxa la wada wadaagta sun baa loogu shubaa bere geedkan waa inaan ilaalino waa inaan mataqaaladay aan la shaqeyno dowladda waa inaan gaarsiino meel walba oo aan joogno gobol kastoo aan joogno waxa weeye markay dhib ka dhaco qofka jooga safiirka ah waa inuu usoo gudbiyaa hay-adaha mataqaanaday sharciyadaanka iyo hay-adaha mataqaanaday dadka ku shaqo ku leh oo ay dhaqaaqaasoon aan la socono dowladdu lama socon karto mataqaanaday waxa oo dhan laakiin annagaa la socon karnay anagii waa inaan la shaqeyno dowladdii marka waxaan u rajeynaynaa maskaxdaan alxamdulilaahi haddii mataqaanaday Nairobi waxaan leeyahay Kenya ka tagtay tagideeda waxaan jecelnahay inay tiraahdo feelkayga waa qaatay waa ka tanaajubay waayo sida muuqata adduunka dhan ayaa laga soo horjeesay oo yiri waxaan xaqna ma aha boqolkiiba boqolna waxa weeye kuma helaysaan mataqaanaday isku lagoonin marka sidaa darteed inay uga baxday baa dhici karta laakiinse war la qabaaba cakaare imaa beriban ugaan doonaa wixii mataqaanaday dhacaan xaqooda markay dhacdo marka waa mahadsan tihiin خير بانكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتهاي آد ياد بادو ما سنتهاي محمد محمود أرو اللوري أو كمدة سياسيين تكون لقن ودن كان هولان السلام عليكم أنا آد أولو سعودة أرنتان بادا سو بلاوغة إلا هادا وحن نغلا سعودة ولي 5 سومالي تي في أورنتي تي في غا ملول با إذن كان سوق بيا وحوال با أو سومات سوماليات أو باهي قبتو وحن نجوغنا مغالة هيك ودن كان هولان oo ay joogan wufooda ka socota dawladda Soomaaliya isla markaana u soo diyaar garoobay inay ka qayb qaataan biri dacwada ka bilaabaneysa 15ka oo ku beegan Britole ee bishan xarunta maxkamadda Heeg oo aan sidaas inoogu fogeyn waxa idin muuqda calankii Soomaaliya calankii dawladda Holland iyo waliba calanka goobta ay degan yihiin oo ah Hotel Hilton ee magaalada Heeg ee wadanka Holland maxaa muusan kugu soo laabto adigoo aad u maasan maxaa laga filan karaa ayaa isleeda maadaama maxkamaddu ay socon doonto ilaa iyo 14ka bishan 24ka bishan oo ilaa iyo week ku dhow marka maxaa isleeda maxaa laga filan karaa aad su'aal aad u fiican weeyaan waa su'aal muhiim ah maxkamadda fadhigeeda ugu horeeya labada maalmood ugu horeeya sida programku u yahay waxaa la dhigaysanayaa waa dooda iyo dacwad afeedka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin kala soo jeedinayaan maxkamadda adduunka horteeda maxkamaddani ma aha maxkamad madani ah maxkamad binaala ma aha oo markiiba go'aan kale gaadhays kala saaraysa dad labada maalmood oo Soomaaliya ay leeyihiin markay jeediyaan oo dood isku gunaanidaan ararna ay dhigtaan afeef ay dhigtaan waxa meesha yaal cadayma keensadaan xoojiyaan hadalkooda iyo doodooda ay ku adkeeyaan ayaa garsoorayaashu waxay haddaan siinayaan maalin labaad oo isla soo gabagabeynayo doodooda oo dhan oo Soomaalida labada maalmood ku xigta waxa iska leh dawladda Kenya hadday imaan weeyo dadka ka yaa up to them
dadka kenya haday ima dawladda kenya haday ima huwa yey up to them ayaga maxaa la dhigi karaa marka haday ka baqdaan oo ay ku adkeystaan baarashada dacwadu way soconaysaa faylku waa fadhinahayaa waqti baa ku baxay ugaa la isugu hayay marar badan baa loo baadiyey dadkooda haddana la oran maayo way imaan waayeen ha lagu kala tago dacwadu way xiran tahay la oran maayo way furan tahay dacwadu dawladdu taagan go-aanku taagan buriska maxkamaddu waa inuu ku dhacaa go-aan rasmi ah go-aanka isaga marka muxuu noqon karaa la qaadan karaa wey go-aanka waxaa la qaadan karaa muddo sida ay usoo jiitamaysay dacwaduba markiiba maaha dacwad madani ama banal oo dacwo ciqaabeeda waxaa dhici kadhaa inay dhowr sano qaadato ama sanad qaadato ama dhowr bilood qaadato laakiin fadhi dambe loogu noqonayo ma jiro waxaa lagu sugu hayaa nimanka qaadiyaasha ah guddoomiyaasha maxkamadda 15ka ah meeshay isku raacaan cadeymaha la siiyo siday u waafajiyaan qaanuunka caalamiga ah ee marinka ah xadeynta marin biyoodyada xadeynta lahaanshaha badda guudkeeda iyo marinka ku aadan dhinaca xeebta dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca caalamiga ah badda marinkeeda taasoo ah inaan waxba laga bedelay sidaa hore idinku sheegay khariidada khariidadaasoo lagu soo jaangooyey taleefonka mobilka aan haysano labo soomaaliya fureheedu waa 2-5 waxba laga bedeli maayo g b s ka waxba laga bedeli maayo raadaarka waxba laga bedeli maayo marinka diyaaradaha ay marahayaan 4-42-4-5 muqdisho weye dilmaanta ay ku imaanahayaan laanta saadaasha hawada maraakiibta diyaaradaha iyo juqraafiga waxa ku qoranba atlaska adduunka la bedeli maayo maababka la bedeli maayo khariidada la dendaayo dowladda kenya waxay haysataa indha aday hadday cidi ijaaranayso iyo hadday cidi dallaalayso soomaali baa dallaalaysa u kala hari mayno u kala hari mayno arrintaa iyada ah wax kastoo aan isu qabno annagu haddaan caqli xumada iyada iyo qabyaalad aan ku dirireyno badaha iyaga la qaadan maayo la oran maayo qabyadaa kuwii joogo waxba may garanayn miya waxba may aqrin jirin miya waxba may aqoon miya maxay ahaayeen la dhihi maayaan kuwa laga sii dambeeya kuwa ka sii dambeeya guul baan u rajaynayna dadka soomaaliya waa mahadsantaa maxamed muuse su-aal oo waxaa idiin weydiinayaa oo labadiinaba ah adaan ku horumarayaa dowladda kenya waxa ay ku andacootay oo warbixinta ay soo dirtay ka mid ahaa waxyaabihii ku qornaa in sababaha ay u diida inay dacwadan sii socoto ay tahay aysan ka qayb gelin kow maxkamadda oo aan dhexdhexaad ahayn oo aysan u muuqan inay dhexdhexaad ahayn iyo in arrinta covid-19 oo aan ognahay adduunka inuu dhibaato weyn ku hayo dalkeena soomaaliya sidoo kale waddankan aan joogno ee holland aan ognahay in xayiraad badan ay ka jirto iyaguna ay leeyihiin annaga waddankeena covid-19 baa ka jira adduunka dhan wuu ka jiraa sidaas darteed iyo maxkamaddii oon cadaalad ahayn oo dhinac soomaaliya oo malaynayna in u janjeerto arrimahaasi eedeymahaasi maxay kula muuqdaan oo ay soo jeediyeen dowladda kenya iyo arrintaas sida aad sheegtay eedeymaha ay dowladda kenya soo jeedinaysa waa eedeyo male awaal iyo marmarsiinyo iyo gabaad aan lahayn waa eedo ka carar ah scape goat baa la yidhahdaa waa marmarsiinyo ay ku doonaysa inay kiiskan ay uga cararto ayna tidhaahdo sidii formal regulation bannaanka hana loogu dhammeeya aan ku qorqortanno iyo mou ayaa ku dhammaysanay oo ah is-afgarad is-afgaradku heshiis maaha dadkii is-afgaradka ku wasxiixay xataa nimanka hadda lagu eedeyna waxbay sixeen laleeyahay anugu ma qabo in eedayn saa culus soo saara sababtoy tahay waxa weeyaan baarlamankii ayaga doortay ayaa arrintii diiday sidaa awgeed waxay ahayd inay yidhaahdaan iskula difaacaan afgaradkii annagu uu nala bumanaa markaa markii baarlamaankii dadka soo loo bandhigay waa la diiday sidaasaana dadkii mas-uuliyadda la saartay u diideen dacwadda iyada ahi ma ahaanayso mid marmarsiiya covid-19 iyo corona jira iyo dacwadda way janjartaa iyo xaakinka wayga eexanhayaayo ceeb bay ku tahay waxay ku tahay aqoondarbay ku tahay waxay ku tahay sharciga wax baalmarsan waxay ku tahay qaanuunka caalamiga midaan laga aqoonin waxay ku tahay waxaan gar ahayn waxay ku tahay inay dooda ku khasaartay waxay ku tusaysaa fashilka iyo guuldarrada ay kenya dhex fadhi aad aa umaadsan tahay siyaasi allora arrintan dowladda kenya ay ku andacoonayso oo leedahay covid-19 sida su-aashii uu hadda ka jawaabay maxamed muuse iyo in dhexdhexaada maxkamaddu ahayn maxaa ku jawaabaysa adiga maxaa isleedahay arrintaasi way noqon kartaa waxaas waa been weeye waana waxaa la yidhahdaa soo aan la xiisadaa nin daad qaaday xumbo cuskay marka wax kan wax xaqiiqa ma aha wax mataqaano dee socon karana ma aha koofi canaan adduunka ma kala xirin waxaweyewaxaan covid-19 adduunka ma kala xirin waa furan yahay adduunka waa lasu safraa waa la socdaa meel walbaa la aadaa waxa wafdigeena waa joogaa wax dheer mataqaan dee ma hayaan marka wax loogu marsiinyado koofida mataqaan dee cudurkaana mataqaan dee faafa waa iska mataqaan dee adaa xataa waxaan maqlaya maqan ayaan dhaxaas waxa ugu isla hadli karaa haddii baan life loo imaanayn adduunku maanta tuulo oo kalu noqday
وزوم حتى يكون في قبس الضمير كان حتى يجستوا متقاعد عبسي أي قبان لكن هم مرينا يا وحوي كينيا وحي درنتي أو أي قرطي أو عرقتي إن مشروع قضية كان قضية أي كسبوا لنا هنا هنا فكوا إلى أدون دون تقيل كلو أي قبعة فكا النجوم الصومالة هدام ما أنت هدام نني وكينيا ما قعرت أي قبعة ما وجي وين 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 بين وطايا متقاعد دين ما أنت الصومالي سويسي وحلي هذا بلوغ صب حوي شقدين بركي دي متقاعدين دوشا هذا قرنيه كينيا عرفته وحوي قضيه دي اني نسيت نص من جوجل هذا نص كلام عن كذي انا قبل اني نوقف كنته اي ترى هذا واحد كل واحد ما تقول وتا ان او دمبنتي ان وان سوق بجبيننا وحاينو جوجنا مقالده هيك اي وانت كهولن او لا فيلايو ان بريتو لشان 17 كبشان اي كفرنتو محكمه ان دعوه بطا كينيا وصوماليا المحكمة دم نقفوا نحن نجرت دور تلابو أو قابتن بيكوت على هل كان وهل كي تجيهن وفود كسرعته حنا قالوا سرعتان 5 تي في 5 صومالي تي في البرنامج كوحيد نسعى سينا أنا وعبد الرحمن صوبية وقدم بنتي محمد موسى ومدى صوماليات حد باقي وجود نهيت عبد الرحمن أت بعض ما أنت ذكر صوماليات وحن باقي وجود نهيت يا هرتا أقونت إذا يو وركا وان مغرب دبلوماسيه وحان مغرب دوله كينيا وحاد ياد وحان انتي دوله انجليز اوتري جوجي خشرا ودان دعوده ودان مرنكين ادق يا بوب يا هنغوري ادونيسان يا باب انت خريطه يا مابك ادونك بابينيسان تاسو انجليز كو هي دوله ادونك دجيس مسؤوليتها اي سارنت انا وحتى لو هين كينيا اقون وما يلهين سومالي اقون وما لهين كل حريقه ما ننمي لكن waxaan aqoon markaan weerarnay waxaan arkay khariidada hadda shacabka Soomaali hadaan tusi lahaa maxkamadda Kenya kaliyay baa la fuuli kara dokumentiga aan hayo halkaan horteeda ana waa jaamacadda heeg ay leedahay way taala waa lagu qaban kara seminaaro iyo ayadoo banfaleedyo iyo ayadoo dokumenti ay taala aniguna waan hayaa jaamacadda ISS ta weeyaan meesha aad arkaysaan waa jaamacadda heeg dawladda hore Soomaali markay jirtay todobaatan arday baa loo soo diri jiray halkaan goobta arkaysaan ISS baa yara aan bay guuda ka tar marka waxa leeyahay dadka soo waxa lagu baaqayaa inay ku kalsoonaadaan maxkamadooda maxkamadda shakiga ay gelinaysay Kenya inaana maqal Kenya nooma ay kala harin mid cilmi leh iyo mid aan cilmi lahayn mid wax qoraya mid wax akhriya mid aan waxba aqoonin dhammaan waxay yiraahdeen dowladanka Soomaaliya maanta ay noo dilacsanta oo noo daracsanta ay aanu dardarno aanu ka boosiino dadka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan waxaan ku codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay ka soo duceeyaan quluubta inay u soo duceeyaan Ilaahay inuu nagu guuleeyo guushana mar walba waa mid aan filayno waxayna saaran tahay xaakinka buriska uu ku dhufanahayo ee go'aanka gaarista waa tahay ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed Mr. Allore maxaad ugu baaqaysaa maxay filan karaan asleeda waxa weey waxaan ugu baaqaynaa horta aan leenahay guul baan gaarnay guul baan rabnaa ka rajaynaynaa mataqaanka inay taasna ku niyad qabowaan waxa weey maanta waxaan mathayna aniga waxa ka jooga halkan maxamed muuse laakiin waxaan filaynaa in dadka ka badan ay yimaadaan ma yimaan laakiin waxaan hubnaa in ay jawaab muqabbal ka wasocdo ama idaacadaha uu ka wasocdo ama tv-yada uu ka wasocdo marka soomaaliya ay wax dhiba ma jiraan hal la midoobo qadiyada hal la socdo hal la taageero sharafaadka iyo mataqaanka hoosoota lagu jiro siyaasadeed hal la baabiyo wax wey maanta dowladdan yaro adeer noo sameysatay oo hadda mataqaanka guulahan gaartay birina waxa weeye waxaan rajaynaynaa dowladaha soo socda dambe inay saas u kala guulo badan u gaaraan marka kulligeen guul baa inoo rajaynaynaa aamiin sida maxamed uu yiri waa inaan duceysano ducada ilaahay lagama maarmo had iyo jeer waxaan ku helaynaa afka duco dhulkana waa in la ilaashado ha arkin ha is oran mataqaanaad keliya mataqaanadii dhulka duulaan baan ugu soo hayaa markana idinku adkeynayaa dhulka waxaa rabaa in la boobo dhulka waxaa rabaa in khayraadkiisa la qaato kalluunkiisa la qaataa la rabaa waxaa rabaa in mataqaanada dhulka la dego lala wareego mataqaanadii dad kale laga dejiyo waxaa rabaa in dhulkan in mataqaanadii Soomaali maanta alxamdulillah rabbil caalamiin aqoonyahan bay leedahay oo yaray leedahay dad u feejigan mataqaanadii in dad furan bay leedahay dhalinyaro soo socda mataqaanada hadda mataqaanadii kulliyad wariyaashiina mataqaanadii maasha allah dhalinyaraa tihiin dhalinyaro u heegaan mataqaanadii marka waxa weeye khayr baan u rajaynayaa Soomaaliya oo dhan iyo inaan helno qadiyadtan in xaqeeda mar xataa oo shan iyo toban qaaliyo adduun hore ka oo sadda mataqaanada ay qaadayaan waxa weeye lagama yaabo inay mataqaanaday eex iyo dulmi ay gasho marka waxaan u rajaynayaa Soomaaliya oo dhan inay saas waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwaas waxay ahaayeen siyaasiyiin iyo aqoonyahano maxamed muuse guuleed iyo maxamed maxamuud Allore oo iyagu ka mid ah siyaasiyiinta
iyo masuuliyiinta ku dhaqan wadankan Holland oo runtii muddo dheer arintani la socday isla markaana waqti walba u diyaar ahaa inay garab istaagaan masuuliyiinta dawladda ee ka socda iyo waliba looyarada ee ka socda Soomaaliya ee doonaya inay maxkamaddu ka qayb galaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaad guulba inay keenayna dadka Soomaaliya waxaad inagala socotaan daawadayaal 5TV effect Soomaali waxaana barnaamijkan idiin socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Suubiye waxaan filayaa Britoole in maxkamadda Hague oo ay noo jirto talaabo ICG oo talaabo koox talaabo noo jirto inay Britoole ka dhacdo ee ka furanto dacwada ilaa iyo 25 bish ayay socod doontaa wixii ku soo kordhana waxaad kala socod doontaan 5 Soomaali TV inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan lefka ahaa aad iyo aad baad ku mahadsantihiin daawashadiina waxaan ku mahadcelinayaa barnaamijkan soo diyaariyay agaasimaha 5 Soomaali TV mudane faaq Xaaji Cabdiweli وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعبد الرحمن صوبية وإذن الله السلام عليكم الله يفعل لكم